arday dhammaysatay xifdinta qur-aanka kariimka kana dhammaysatay macadka la yidhaahda rodatul ridwaan ee xaafadda islii ee magaalada ten nairobi ayaa loo qabtay munaasabad qalinjabin oo ardayda lagu maamuusayay. Waryahayaga wararka kenya cabdiraxmaan khaliif ayaa ka warramay. xaflad qalinjabin ee qur-aanka kariimka uu soo qabanqaabiyey macadka xifdinta qur-aanka kariimka ee rawdatul ridwaan ayaa lagu qabtay xaafadda islii ee magaalada nairobi. xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida waalidiinta, ardayda, macallimiin, waxgarad iyo weliba siyaasiyiinta. culimaadiinta meesha ka hadashay ayaa shacabka u baaqay inay xifdinta qur-aanka wadaan iyo weliba faa'iidada uu leeyahay kitaabkani. sidoo kale ardayda qalinjibisay ayaa loo hambalyeeyey. qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadka la baro, qur-aanka ilaahay in la sharfo, qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala in la dhiirrigeliyo, intaba waa muhiimad iyo waajib dhammaanteenna saarnayd. diinta ilaahay inaynu baranno, aan si fiicanna ugu dadaalno ilmaheenna inaan u barno diinta, aan u tarbiyano diinta salaada iyo muxuu ah cibaadaadka ilmahay u bartaan adduunkan ilaahay ba u fidanayna markaas. kitaabka qur-aanku sharaftiinu ay ku jirto adduunna iyo aakhiraba ilaahay uu inagu karaameeyey oo bulshada muslimiinta uu ku maamuusay. sharafteenna iyo qiimaheenna adduunku iyo sharafta aakhiro aynu ku helayno ilaahay karaamadiisa iyo maamuuskiisa aynu ku helayno waxay ku xidhan tahay kaalinta iyo doorka aynu ka qaadanno daryeelka aynu dal yeelayno ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa. waxa ay rabaan oo ilaahay ubaxa qalbigooda ka soo gaay inuu u hagaajiyo oy diinta u bartaan ilaahayow hadafkaana gaadhsii. arday u muuqatay inay si fiican u yaqaanaan luqadda carabiga ayaa soo bandhigay qaybo ka mid ah waxyaalaha ay ka barteen rodatul ridwaan. jamiican axibatana ahlan biman atana bitaxiyatin wasalaam yuriidu tarxiiba biaxla alkalaami maa xalla diyaau bixillikum. ahlan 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 bikum fi rawdati ridwaani ya macshara alculamaai waaldiifaani ahlan wasahlan ya jamiica xuduurina fi saaxati taxfiidi lilqur'aani. tilaawatu calaa dahaara qaala tacaalaa ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. alwaalidayn alixsaanu ila alwaalidayn qaala tacaalaa wabilwaalidayni ixsaana adducaau lahuma qaala tacaalaa waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Machadkan ay xaruntiisa ku taalla xaafaddan ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican xaafadda islii, waxaana la aasaasay 3 sano ka hor. soomaalida ayaa lagu baaqay inay tixgeliyaan waxbarashada diinta ayna caruurtooda baraan qur-aanka kariimka intaysan iskuullada maadiga geynin. cabdiraxmaan khaliif rtn islii nairobi.